kusoo dhawaada wareysiga todobaadka waxaan idin kaga soo gudbinaynaa magaalada Nairobi waxa marti igu ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Nairobi aan ma aha markii koobaad ee aanu kulmayno aan Cabdiraxmaan kusoo dhawow TV-ga Universal markii xiga waxaan jeclaan lahaa bal anagoo dhinacyo badan eegi doona wareysiga intaan ku guda jirno aan waxa loo socdaa sanadkii 4-aad lagu jira wadanku doorasho wajahaya sida qorshuhu yahay maxay kula tahay markaad soo koobta xaaladda guud ee xilligan Bismillaahir Rahmaan oo maasanta Xamdi Universal oo maasantiin runtii saa sheegtay waxaan ku jirnaa sanadkii 4-aad laakiin waxa ii muuqata in hawlo badan oo la rabay saddex sano in la qabto oo ku xirnaa horumarka dowladnimada ama dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo qaranimadeena iyo galeelkeeda intaba aan wax weyn laga qabanin taas keliya maaha dowladaha dalka isku soo xiga ee soo maray qolaba meel bay wax keenaysay laakiin dowladda wax ugu weyn oo caqabada ugu weyn ay soo kordhisaa waxay tahay inay dhiilo iyo colaado iyo mashaakil hor leh ayad ay abuurtay maaha wixii wax ka qaba way iska hadlimayna waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkii mushkiladaha iyo waxa ayada soo kordhisay xasaradaha maanta dalka yaalla oo ay soo kordhisay ayaa aniga waxaan u haystaa inay dowladda ayaga ka dambeysa iyo kuwa kasii dambeeyaba ay ku noqon doonaan caqabado waaweyn runtii dhowaan madaxweynaha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waraysi wuxuu siiyey TV-gan maanta aad ka hadlaysay Universal wuxuu ka hadlay siyaasadda dowladda halka loo socdo guulaha iyo waxqabadka dowladdu ay gaartay muddada yareed ee jirtay markaad soo koobto waraysigiisa haddii aad dhageysatay ama aad daawatay maxaa kaaga baxay waan daawaday waraysigiisa waxaan u malaynayaa waraysigii labaad uu siiyey warbaahin madax bannaan inay tahay runtii dhowr arrimood oo madaxweynaha ka hadlay oo dadku habdhaqanka dowladda markay arkaan dowladda asaga u sarreeya qofka la doortayna isaga waaye habdhaqanka dowladdan markii la arkay nabadeenna la baxday runtii dad badan oo Soomaalida waxay islahaayeen ama ay waxaan dhinaca xukuumadda ay ka socdaan ama waxaan dad kale oo la tuhunsan yahay inay saameyn leeyihiin dowladda xaggeeda ay ka socdaan laakiin waraysigaas wuxuu bannaanka soo dhigay horena anaga aan u sheegi jirnay cidda waxaan wada iska leh falsafada iyo aragtida lagu socdo qofka ay ka soo maaxanaysa inay asaga tahay unbuu caddeeyay horta waraysigaas haddaan kor istaago marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo aniga aan ka qabtay waraysigaas waxaa ka mid ah midda koowaad in madaxweynuhu uusan doorasho u soconin dalkana wax doorasho ah uusan u rabin sababtoo ah kow wuxuu ku tilmaamay habkii doorasho asaga ay ku yimid ee hanaankii dhibka aragtay loo soo maray ee 6 bilood ka badan wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay usoo galeen iyo beesha caalamka wuxuu ku tilmaamay inay qeyri dastuuri tahay sharci darro tahay waan jeclaan lahaa cidda waraysiga ka qaadaysa inay weydiiso sababta uu asaga kursiga ku fadhiyo haddii wixii uu soo dhaaf ku yimid ay sharci darro tahay soo asaga sharci ku noqonaa in la weydiiyo waa ficnaalahay runtii ma ogi in la weydiiyey laga jaray in kale ma ogi laakiin aad u ficnaalahayd taas waxay walwal gelisay dad badan oo siyaasadda Soomaaliya state examinee-ka ah ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan dadka maareeyta siyaasiyiinta kale xisbiyada hoggaamiya ee mucaaradka ah iyo dadka kale ee baarlamaanka labadiis aqal ku jiraba su'aasha ugu weyn ee keentay calaamada su'aalka ugu weyn keentay waxay tahay in madaxweynuhu uusan aaminsanayn sida uu ku yimid inay sharci tahay saas daraadeed waxaa laga rabaa inuu clarification arrinta cadeyn uu ka bixiyo labo waxay kaloo taas inuu hoggaamisay inuu leeyahay madaxweynaha doorasho qofii cod intii laga qabanayo oo dalka in dadka la jisir gareeyo doorasho loo dareerayo kursiga aniga fadhinaya taasoo macnaheedu yahay inuu rabo inuu muddo kororsi uu sameeyo oo muddada kororsado saas ayaa runtii ta igu daran oo igu walka babadnaa taas ay ahayd xagga doorashada markaan fiiriyo labo waxaan kaloo fiiriyey madaxweynaha inuu sheegay in maaragtay Itoobiyaan isku fiican yihiin dowladda Kenyana isku xun yihiin labadaas oo tilmaamay sababta Itoobiya isku fiican yihiin ay tahay in Itoobiya faragelintii ka daysay Soomaaliya dad badan oo aniga aan ku jiro waxay isweydiiyeen Itoobiya hadday faragelinteeda joogto ahaa jirtay oo maamulada isaga dambeeyay ay mid kastaba markuu yimaadana lahaa Itoobiya waa isbedeshay 90-kii markay timid dadkii siyaasiyiinta hoggaamiyay kooxeedka ama madaxdi ku xirneed markaas Itoobiya nidaamkii TPLF waxayna lahaayeen Itoobiya cusub aa timid Mingista meesha ka baxay haddana waa uun sidii waxaan leeyahay Itoobiya cusub aa timid laakiin ani waxaan u haystaa istaraatiijiyada amniga qowmiga Itoobiya isma bedesho maamuladaas bedelay dadka siyaasadda hoggaankeeda
هذي مرك مدعينا وعون يريتوبي وفي عنتها فره النجاق هذي تاسع أنا كنت أسرع إنه مالين كستا بشي وما هذا ما لوجر النقطة ما جرنا أو أديسا أو أيه النقطة وماشي بيسك أو سلقوا سياسة دي سعر ما هدي بد أي نقطة مرك سؤال شل سويدينا يا وحيت هاي ورمدحوينه إثيوبيا محي وبدلتي إن الصومال فرقين تكديسو لاش أمي مثلا تبدأ سويدية أنت أسوأي وحي إثيوبيا هدي دن لهت دن تذكرتي قبل هذا السياسيين تأي مركز تاجري جرتي ما دنتي أسرع لجحلي مس الدولة دينا أودي على إثيوبيا نجع عبستي إثيوبيا نجع بقدي أستي الصومال هدي عاد فرقين تكدي ويسان وحق إني دين معي فالحين ما عدينين dad badan oo Soomaali ah waxay shaki qabaan markay fiiriyaan sidoo qalbi dhagax u dhiibay markay fiiriyaan sidoo dakadaha u sayxay markay fiiriyaan sida oo maaragtay een ciidanka Itoobiyaanka ayagoo askartii Soomaali u qudbeynayo dhahay hal dalan isku nahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu leh hal dalan isku nahay dad Soomaaliyeed shaki ay ka qabeen ba xiriirka u dhaxay madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta Itoobiya shaki weyn ka qabeen madaxweynina shakiga uu buu sii xoojiyay aniga say ila tahay Cabdiraxmaan oo marka aan fiiriso hadda deegaanadan jubooyinka ama gaar ahaan gado ciidamada dawladdu geysay dhiil culadeed dadka ka muujinayaan maxaad sileedahay waa laga filan karaa waxyaalaha runtii cabsida nigeeriyay oo wareysiga madaxweynaha ku jirayna kamid ahayd inuu leeyahay ciidanka aan gado geeyney oo ciidan ku ilaalinayna xuduuda Soomaaliya xuduuda Soomaaliya madaxweynaha wuxuu ogol yahay Itoobiyaanka inay tababaraan ciidankaas waa aragteen oo warbaahinta laga sii daayay way u khudbeenayeenba askari Itoobiyaanka wuxuu lahaa hal dowlad isku nahay anaga hal dalan anaga idinka waxaan u fahmay marka cid uu leeyahay xuduud waa laga ilaalinayaa inay tahay Kenya saasan u fahmay madaxweynaha laakiin dii qof kasta oo muwaadin ah ama wax garta wuxuu isweydiinayaa war Kenya ilaa 2011kii meeshan joogtay ciidankeeda wuxuu ku jiraa wax leeyahay umqiga ama gudaha wuxuu ku jiraa Soomaaliya oo ilaa Kismaayo iyo korkeeda joogan maalin kasta gawaaridooda iyo diyaaradahooda iyo ciid walba iyo xataa kuwii ka celisay maaragtay dawladda Soomaaliyeed ay madaxdoodii siyaasiyiintoodii ay tagaan Ismaayo dhulkaas marka 400 ciidan 700 qofooda inaan lagu difaaceynin Kenya lagu difaaceyn had waa loo jeeda ee madaxweynaha wuxuu meesha ciidanka u geeyay waxa waaye meel colaad qabiil ka horeysa yiri lixda gobol ee ka koobantahay gedo way deganaayeen shababna xoray ka ahaayeen dadkan iska xoreeyay deegaanka ah iyo madaxdoodii markaas iyo wixii ayaga maamulka Jubaland ah ee meesha joogay hadda marka waxay timid ciidankii dawladda iyo ciidankii Jubaland inay isku dagaalaan meeshii shababkiina loo abuuro fursad laba sabab fursad loogu abuuro koow horta shababkii dagaalkii ayaa ka joogsadeba lagu hayay oo leen ciidankii dawladda iyo kuwii dawlad goboleedkii isku maqan labo colaadaha ka dhashay cuqdadaha ka dhashay colaadahaas dadkan dalkan awlba ragaadiye qabiilka ku dhisanay waxay xoojinayaan inay shabaabka fursad u helaan dadkaas inay taageero ka helaan qoladii soo jabtay markaas dhinac ay haawtay han noqotee marka anaga waan madaxweynaha waan u sheegney waan ka naadinay warbaahinta waan soo saarnay waan ka hadalnay wargedo ilaa 90kii dawladdu ay dhacday waan isku dagaalay marna itaad Itoobiya isku dagaalay marna Itoobiya SNF jabhadii dhigi jiray ayaa isku dagaalayo oo Itoobiya soo wadanaysay marna waxa isku dagaalay qabaaisha dhexdooda ah hadda hadii maamul goboleed meeshii loo dhisay oo ciidamo loo kala ilaahay dawladda federaalka uma baahna macnihii in hadda ay xoog ay tiraa deegaanka nabada ku qabsanaya oo Soomaali ay leedahay uma baahna dawladdu waa dawlad federaal ah mas'uuliyadda dalka ka saaran laakiin waxa laga rabaa dadka reconciliation laga rabaa dib u heshiisiin meesha dagaal laga maray dib u heshiisiin dawlad laga rabaa dadka inay is ogolaysiisa laga rabaa maaha dadka inay kala irdhiiso anagu waxaan warran marka ciidanka meesha lagu daabulaayo inuu yahay ciidanka xoogbadni ah oo la isku awood sheeganay oo waliba qabiil ku dhisan oo waliba qabiil laga yaabo hal qabiil inuu isku yahay oo madaxweynaha naftiisa ka soo jeeda hal deegaan ah wax ku dhisan oo isdiriray inay yihiin ya markaad odayaasha dhaqanka aad dhageysato ee gedo marka siyaasiyiinta gedo ka soo jeeda aad dhageysato marka xildhibaanada aan dhageysan gedo ka soo jeeday kulli waxay tilmaamayaan waxa waxaan colaad qabiil tahay ee meesha dawladnimo wax la yiraado aysan ka jirin marka anaga walwalayn ugu haysa in Soomaaliya saaki loo ciliwaan tan aan leeyahay nimankan eelka ay ka tagayaan ya ka badan waxa maaratay inay qabtaan laga rabo waxa ka daran ba ay ka gaabiyeen waxa ka daran eelka ay nooga tagi doonaan dad isdagaalaya codala qab waxa lamida galmudu oo haddeertan ay ciidamo ku daabuleen meesha la yiraahdo galgaduud intii la soo dhaafay bilii la soo dhaafay oo laga yaabo maanta qar kale isugu saaran yahay inay colaad ka dhacday ayda nafteeda dawladdaanu waxay keentay inay dhahdo xoogaa ku qabsanaya ninkii iga soo horjeedaan waa weeraraya xoogan aan ugu tagaya
كي جد كان كحيرية كي أنا معارض جوا ديار دن كهاد الجنية كو ما أقول إنها ضافته وما ضد كي وحاس دقن كاس ووح على النهاية وحي أبور الدوران دولة ده صوص عدو حوا أبور يعني دبعتوين عقب ضو دولة دي أي كهر يسوا يسوا حليان يدب ضل كي يقول علني يعني maamul goboleediyadu ama dowlad goboleediyada waxay ka mid yihiin dowlad Soomaaliya ee federaal aan ku sameysanahay goboleed dowlad goboleediyada laftirkooda ma loo arki karaa inay xuduudahooda gudbaayaan inay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdu ay ku haystaan shaqada dowladnimada inay ku dhaxmeelmeen oo aysan laftirkooda xuduudaha ay lahaayeen ee dowlad goboleed iyo meesha dowladda dhex kaga xirnaayeen aysan aqoonsanayn ama is u diyaarsanayn oo meesha u baahanahay dooda dastuurkii taasalka waa waayaha dowladda anigu haddii xog ma wasaarin ba laga rabay inay qabato madama hore uga hadlay waxa kamida in dawladdu keento laga doodo dastuurka ee awoodaha ayaa xadidaysiisa dowlad goboleedku waxay leedahay ee dawladda federaalka waxay leedahay waa dood ku xiran dastuurka waay kaliya dastuurkuna wax ma aha legal text waxa la yiraahdo wax qoraal laga doodayo kaliya ma waa isfahamsiin waa dib u heshiisiin waa waxaan qarankan u dhiseynaa wax farmaajo loo dhisaayo ama axmedoobe ama saciidani maaha dadka hadda jooga ka wada waa wax generationkii qaranka soo socday iyo faca soo socda loo dhisaayo taasa marka wuxuu baahantahay dood dastuuri ah sidaan anaga aan u heshiinayno alaan dastuurku waxa waa social contract waa heshiis bulsho waay dawladda marka waxa la rabaa inay hoggaamiso heshiis bulsho oo dastuurka sal u yahay oo cid walba awood ay leedahay afiiri shalay dalkan waxa isku heysa hoggaamiyaha kooxeed waa laga soo gudbiyay oo waqti markii shir kasta oo Soomaali la qabanayay cid la keenay waxay ahaayeen dadka hoggaamiyay kooxeedka dadkaas u deegaanadooda ma mataleeynin dadkoodan inay matalaan sheegayna laakiin waxba uma qabaneynin maanta dalkii waxa ka jira dowlad goboleediyaha ka jira maamul goboleediyaha ka jira oo wax barasho sameynaya oo caafimaadka wax ka qabanaya oo maamul oo shaqada rayada leh oo ciidan loo kala leh oo loogu tala galay oo nabad ilaali oo boolis iyo daraawish leh dadkaas u baahan marka inay wada doodaan ee dowlad federaalka ah oo dood aqli iyo cilmi iyo ku dhisan ilbaxnimo iyo la furnaan oo ka fog alleytani caadifad iyo waxas ka fog oo la iyo waa la yiri iyo waa la isheey ku tiri ku teeni fadhi ku diraanahay taasa marka waxay u baahan tahay in la yiraado aan ka wada doodno dastuurku waxa uu na siinayo ogolaanayo alleen dadka fiiri siyaasadda ama sovereignty ama madax banaanida Soomaaliya way qaybsan tahay midii gudahan way qaybsan tahay tii dibadan lama hayaba oo hadda dal madax banaan oo adduunka ka cisho kara qarankiisa xindaabkiisa ma nihin oo ciidamada ajnabiga ilaaliya amaankeena iyo dowladnimadeena tii gudahaana qarannimadii gudahaana way kala daadsan tahay oo qolow meelay ku haysataa qayb ka mid ah see marka qarannimada madax banaanida la isugu keena oo dowlad xoog leh oo madax banaan oo federaal ah oo dimuqraadi loo dhisaa waa wax dooda meesha taalo taasa marka ka maqan dowladdu marka waxay rabtaa si sahal inay wax ku xali karto aaminsan tahay oo ah inta qabso inta ciidan kordhig inta kubood warsa halkaas cid wax ku xali karta ama leh waxa meesha yaalo waa caqabado waaweyn in la furdaami u baahan dooda in laga galo u baahan dadka Soomaali in loo bandhigo u baahan dadka Soomaaliyeed waxay ka noqonayaan inay dowlad goboleedka qaldan tahay inay dowlad federaalka qaldan tahay ayaga xaakimka ah laakiin waa in dooda nadiif ah oo ilbaxnimo leh oo dastuurkan ku dhisan la soo bandhigay u baahan tahay Cabdiraxmaan waxa tahay nin mucaarad ah mucaaradnimadiisana ku cadcado positionka uu taagay aan cidna uga gabanayn markasta waxaad ka hadashaa in dowladda waxaad ku dhalisaa shalay lagu soo weeraray hadii wax laga hadlaa inaad tiraahdo aniga dadkayga la laay lagama hadlo wasiirka amniga wareysi uu isbixiyay wuxuu ku sheegay in laga heshiiyay marka laga soo tagay inay adiga dhalinyarada la laayay ay adiga ciidankaaga ahaayeen haddana beelay ka soo jeedeen dadaa dhalay in dadkii diyadoodii dhiigoodii lagala xaajeystay aadna halkaas aad wali ka wada fursad aad kaga faa'iidaysanaysid oo mucaaradada aad ku xoojinaysid iyo dagaal aad ku jirtay dowladdii laakiin xaq waa hore la qaatay maalin kasta aad daba taagan tahay maxaa iyada laftigeeda dadku ku qancinay waa hun qancinay horta wasiirka ducaale waa mahadsan yahay waa wasiirnimada kasoo koowaa waa nin imaamkayga ah laakiin aniga shaqsiyan wuxuu ugu yiri weerar waxba kama ogeyn meeshii lagu go'aamiyeyna ma joogin wixii laga qabtana asaga mas-uuliyadda ma saarna marka inuu isla gooyo la yiraahdo Cabdiraxmaan weerarkiisii ama xanibaadii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka jawaab adiga maadaama adiga laga yaabo inaad qabiil ahaan xigto inuu is soo luro aniga waa runtii dhib weyn aan u arkaa waxba uma haysto waa nin miskiina oo is-safraayo waay annaga waxaan daba taagana waxay tahay haddii universe la soo weeraro oo kaamerooyinka laga qaato laga jajabiyo oo la yiraahdo kaamerooyinkiinii oo nadiif oo cusub ayni soo celinay wax macnaha ma sameynayso waxa meesha yaalla waxay tahay dhibkan adiga markii hore maxaad ugu geysatay hadda su-aasha dowladda ee ka jawaabi lahayd waxay tahay maxaa annaga weerar kugu geystay markii hore
تاسا أبانا مرك إنه مدحينها أمرك أساس وبحي وأنك أساس كلها ما لو مدحينها أنا مرك ويروح أنك عود دارنا يا وحي كدعى سومالا إنك استو دار كيس أسكها عود دار مارك تي أي أي لابن أو سمدت كي دواتة لو جيستي كوي دواتة بوي لوضع بها عود دارتان لكن أنا جو حان إري عود دار ك كوي أسكى أو سمي عود دار كوي أو أنا أسكى صور أمرك أنا سابح دعاء المال وبحي مو بجيبه وحن اسكوها إنه وحيتها سيكو دع كرتها قف مدني أو سياسي أو جوري سجوجا إن لحسا بين من الصور أو ضد كيسيل الله يو هرت سيكو دع كرتها وسؤال ما شتاق دولدو يا أم حكمة ديس قفنا يا دم بالله وسوء قفنا ما ها ولا وارون فاملدو ديا لسي أي قوت على إني فاملدو لا حالان لكن فاملكو حكم غنا كل شيء إلا هاد ولاش مش كدوين ما يغنا ما لا فتح وسوء أمرنا سرات قدو كذا ما يغنا جناس اللي قمدكم ولاش هس هل قدر الوضع عاسي وحصلنا لبعض إعلاد هاي يتيران يد إعلاد هاي هذا وزير كلته هاي ديا لسي فامل يبون اللود دبي والحال مري وحص هذا وابنها فهم سنين بوحن كارل يعني قرني ماذا إيو معناه إعلاد هاي إن دولة التكلفة الكسر ميس أود إدتكو أبيوز جريسوس فهم سنين وعمرك لقى الله عبد الرحمن سياسة ربيع عبد الرحمن وح سياسة كسر برسنا أرنت ما أرنت هو نبدعي أو مشكلة دعدي أو حجم جدي مسؤولية دي هذا للرابع مدحوينها ما دام أسرع أمرك أسوأ بحي أسرع إنه قال حتى أنا يك لأن يرى يسوع وارد ما لك سوى يسوع رادية ولا الدين تسوى يسوع درا أما ضدك قرابة النهاية طب هل هانا سوى حقنا إيشو أمرك أسرع ما إيشو حوالي إنك أمرك سوى بحي محو أمرك سوى بحي محو ديار أي هاي إنه أرنتي كسر معي أو تلعب كقاضو عدو دار كيدو قوري لا يعني إنه سمعي إسكار أفوح كلاته هل كو كجاري ماركتي إن ملحاديك إسجيجين وحو كير لإنه دهو وان كعوضو دارنا يا مادام أنيق أمر كيجي دولود دي دوحان يكود عين يا لاي كير لأي ماركا ننكا وحالقرها ماركا مدحوينها وحيالها تيد إلا متاهي وواركي بيدبو دورشادي كور كدعي إلا متاهي ودودك اللي قول ديلي قلب لقحو ديبي وحرمنا أستجد وحيالا أستجد دولة دي سي أمر كيس الجسمي إنه عم دارك اللي ماذا لقى ربع معن إنه مالك الكور وريبة مع أنا جوحن كهله واقرتي إن هذا وحش عطاء إن مدحوينه وتجايو هرجيسة أما سومالن إن هذه أيد عدوى وح تاريخه وضد كور أي سمينين وضد سوماليات أي سو ضد دوينا يوم ضد سومالي مركز تجوعان إن محل ليه كره هذا عدوى تجستاس ما مدحوينه سومالن أقون صدايا أو ودن وحوت كتجايا حمص رفات أما مدحوين الشرفات مسوي حوت كتجايا مدحوين الصوماليات أو بقوي قلبها الصومالية تجاي أو يجا صومال لنا وحكي بحذي أقون سجى شلي منتظر صدنا سنة كده ويرجع دنيسة سدى صعدارك اسم حال محل ذكرى كنت أنا محل مغلها درتان أو صومال لنا إن أرنتاس أي دش الله يعني وهشيس مدحوين الصومالي أيجا دحمري أما الضاد دحمرتي ومال في عن جارتي ومدعونا أساس وقتها هرجيس إني سن هين الشيء جن سيدا وكذا واجهها إن في ينكو ذا قلها قرتي ذا إلا كير وزارة إتوبي وكل عددنا يو سومالن إني أقبشه وهي عددس عمل الله دي جهاد درتان ووح أن لا يبان هاي أون مدعونه إن هدي للربو إن ميل الجي إن وزارة إتوبي لا بعض كي مركي لكينا أي سي أهور لكلسينا رئيس وزراء إثيوبيا ودي أرتر مركي لكينا رئيس وزراء إثيوبيا ودي هدي سومال لكينا رئيس وزراء إثيوبيا وداي مدحيني مركي وحور نقضي ماركتي وحن وحن ليرا هذا ماركتي ديليفريجا أوردر كلا سمينا إن أبي أحمد لو يديو إن عدة أو مال جيني سبب مدحينا أو نقضه سومال لا مركي حكى عبني سي ودحدي إذا نكعل علي سبحيات هدي أبي أحمد كانوا فرماجو محنك سمينينا هدي محمد عبد الله فرماجي مدحينها دولة فدرالكا وأصير أنت لاحظ الدولة إن ما مكسو مالا أو لاحظه وأصير لفت يستو وأصير أي ضاد حمرته أي كوكان عيان إن أي تجان أو استجوها الجيسة تجو لو كوكان عيان أصير ما مكسو مالا مركزها وحال أرلها مدحينها محو كتجيا مدحينها فدرال إنه يهي مثل مدحينه قبل صومال باقنا عيا ما مكسو مالا مثل مدحينه ما راح تدير تاس مركز إمالها لكن هذا عد كلام ودي وحين هذا مدة عين سواء ما لنا هذا وسيلة للشجع وحي ويبا ويبسكع لسوي جديد لكن واحد ماشي على وحيته أنا وحن أرق دول ده سدح السنة ماشي جوكتي وحول هذا العادي سواء ما لنا مدح مارين أنت بدن هوستيلتي على هذا السوق جوابي أو دنا عدول دك إيمان يسي أما دنا عن
waxaan arkayay Soomaaliland oo hadda tii u dambeysay gudii wada hadalka qof leh Soomaaliland wixii laga geystay xaq ahaayeen qof Soomaali aniga ma arag wixii goboladaas laga geystay waqooyi yaa saxa dhahay qof ku dhiranaya wuxuu kamid ahaa wafdigi madaxweynaha u magacaabo wada hadalka madaxweynaha la taliyashiisa dhadhu waxa kamid ah qof dhahay dadkii jasiirada lagu xasuuqay waa arareen oo waxay ahaayeen dad baxsaday ahaayeen dad xataa inkiraaya xasuuqii meesha ka dhacay yaa madaxweynaha la taliyalo ah ama uu ku dirayaa meelahi wada hadalada loogu talagalay muawanadii waa tii laga joojiyay wadaweyd oo la yiri inta in la soo mar maahane wixii special treatment-igii markii hore maadaama Soomaaliland xaalad gooni ay tahay xaalad gooni kula macaamilaya maamuladii ka horeeyay way ka jareen muawanadii maalin kasta waa arkaysaa wiilal dhalinyaro inta laga keenay Hargeysa la yiraahdo calanka Soomaaliya weyn madaxweynaha bilad gudoonsiinay waxaas oo dhan waxa la yiraahdaa provocation waxa la yiraahdaa dandansi oo ona waxna ka tirayna wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynihii saas ahaa ya office suddenly one day waxaan maqalnaa uu Abiy Ahmed aad diyaarad ku qaadayo meeshii geynay marka de waa qofka Soomaaliga ah aniga walaalay Soomaaliland waxaan dhihi lahaa haddii farmaajo cidii tahay la hadlayaan ama mid ka dambeeya haddii tahay cidii la hadlayaan ayaga inay si milgale u sooraan ama u marti qaadaan haddiiba ogol yihiin madaxweynaha Soomaaliya fiican laakiin dad Soomaaliyeed inuu yiraahdo nin ajnabi anaa isku kiinkeenayo waliba sidii qorqabadkii camal ah because aniga anna maslaxadeeda kugu xira anna maslaxadeedan aan ka fujinay haddii ii yeelin oo cadaadis lagu saaro runtii ma aha mid Soomaalnimada iyo heshiis iyo waxna maba keenaysa badi sababtoo ah ninkan Itoobiyaanka ama deriska ameesha ka baxo arintu way dhamaatay ta kale Abiy Ahmed anaga oo ognaa doorasho wajahaya August waa nin campaign ku jira doorasho waa nin raba inuu dhaho Eritrea soo xaliyo soo Sudan aan xaliyo Sudan aan xaliyo Soomaaliya waa xaliyo marka de is good for him asay u fiican tahay inuu campaign galo laakiin annaga wada hadalkeeni iyo walaaltinimadeeni iyo dhismihii kalsoonidii aaminaadii lagu wada hadli lahaa ama lagu wada joogo ama lagu kala tagay maxay wax ka taraysaa waxba anay ka taraysa weyn aniga iyo muuqata haddii ay dhacdo Cabdiraxmaan oo madaxweynuhu uu la cala tago Soomaaliland fursad laftirkooda ma ka abuuran karaan maadaama madaxweynaha kaliya uusan ahayn ra'iisul wasaare Itoobiya la socdo ay ka dhigaan in madaxweynaha dariska ay ra'iisul wasaare dariska ay imaadeen oo la soo booqday halkaas fursad ma kaga sameysanayaan Abiy laftirkiisa fursad ma u tahay nin isku muujinaya adduunyada kale Soomaaliya siyaasadeeda nin isaga wax laga weydinayo gacanta ku hayna tahay dabcan Abiy way u tahay Abiy inuu dhaho waaye aniga ah ninka odaga gobolkan jooga arrimihiisa maareynaysan kuu sheegay Eritrea xaliyay koonfurta Suudaan gacanta ku haya xalli raba Suudaan markay ka dhaceen mudaharaadkii askartii dadkii mudaharaad is qabsadeen xaliyay Soomaaliya Soomaaliland hadda sidoo kale xalli waayeen aniga xaliyay Ahmed way u tahay kaari u tahay asaga taas campaign-kiisa uu ku galo adduunkan status maan u muuqdo oo gobolka ah that's good for him waba sheegaba laakiin Soomaaliya maxaa ugu jira aniga waxaan sanaa wada hadal intaan ka garanayo oo wada hadal intii Soomaaliya dhexdeeda aan joogo wada hadalada badan aan ku jira ka garanayo natiijada kama bilaabato ficilku natiijada kama bilaabato waa in natiijada wax ka horeeyaan madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dego Soomaaliland waa natiijadii waay natiijadii wada hadalka waay oo soo socotay marka meesha ka bilaabaneysa ma waa meesha ku dhamaaneysa marka way ii muuqataa aniga inaysan ahayn mid dhici karta ama qaab sax ku dhacaysa midna aysan ahayn oo si ku imaaneysa dhalmo oo maartay xilligeeda laga soo hormariyay inay tahay oo cirbad ku dhufasho ah way ii muuqataa cidda ka dambeysa Soomaali way u muuqataa waa loo jeedaa ama Soomaaliland cadaadinaysa ama madaxweyne farmaajo cadaadinaysa waa loo jeedaa laakiin waxa ka fiicnaa dabiici in wada hadalku waa inuu wax ka bilowdaa meeshii dhamaadkeed kama bilaabi karo waa inuu maxadaad leeyahay bilow ah oo wada hadal ku dhisan ku waxaa kamid horta in colaadaha la joojiyo hadalka ah colaadka hadalka afka in la joojiyo in kalsooni la dhiso in ajendayaasha wada hadalka ay cad yihiin in dadku ayaga ay si niisamay ku wada hadlaan horan waa u sheegay aniga haddii Soomaaliland go'aysanay anaga naga falanta haddii Soomaaliland ay nala midoobaysanay maaragtay ayaga ka falanta waa in ay ku qancinaa haddii rabaan inay go'aan waa in ayaga nagu qanciyaan anaga nagu qanciyaan isqancintaas waxa u baahan tahay in la helo qaab iyo structure laba waxay kala u baahan tahay koonfurta inay wada hadlaan haddeerta anagaas haysanaba waxaan la yaabanayaa madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan ka cududaaranayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee diyaaradaha iyo awoodda militariga ciidanka u adeegsaday in lagu gumaado Soomaaliland hadda asaga maxuu sameynaa gedo ciidan ku dhura xagga ciidan ku dhura mushkiladii lagu xalinayay dhibaatada keentay nafteedii uu wadaa marka iyadoonba goboladii koonfureed wixii naga dhexeeyay dowladda federaalka dhexdeeda ah aan la xalinin oo mashaakilkii taagan yahay maba isku raaci karnaa Soomaaliland go'aan siinno
horta anaga u baahan kow inaan dhexdeena ka heshiino, labo maxaan Soomaaliland uda tagaynaa oo miiska u saarayna? Hadday ka soo qaadba Soomaaliland inay aqbashay inay midnimada qayb ka noqoto, maxaa miiska u saaran? Maxaa lagu qancinayaa Soomaaliland? Waa inuu qorshe jira, qorshahaas iyo heshiis ku ah, maxaa qofaa gaari kara? Laakiin dhaqanka la leeyahay hadda fila Soomaaliya ka socda ee leeyahay Xuseen Kulmiye iyo waxaan matalaynaa Allah naxariistay Maxamed Cali Samatar iyo Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barrintaba, dhaqankaas mid Soomaaliya meel geynaya aniga lama aha. Waxaana maqlaya waxa waaye si saddexan isku dhaarsadeen isku dhaarsanno aan dalkan meel geyno say u dhaqmaayeen oo xoogga iyo awoodnimada aan ku dhaqanno. Dhaqankaas noocaaso oo la leeyahay saddexaas inaan matalayna Allah naxariistay saddexdoodaba, nimankaasu dowladnimada intii hayeenna waa la arkay, meeshay wax geeyeenna waa la arkay, waqtigeediina waa dhammaadayba, natiijadiina soddon sana la tacaalaynaaba. Laakiin in dhaqankaas la soo celiyo hadeerta aniga xigmad weyn ku jirta ma aaminsan inay jirto. Waa gartay marka aad fiiriso dabeesha siyaasadeed hadda socota, Abiy Axmed waa ra-iisul wasaare Itoobiya, nin dhalinyaro firfircoon oo isbeddel wada u muuqda, Eritrea ku xirmay, Soomaaliland laftirkeeda Itoobiya ay si fiican ugu xiran tahay, Suudaan ay ku xiran tahay, wabiga Niil la isku haystay Masar sida uu wajahay waa ujeedaa. Siyaasadda geeska marka la fiiriyo ama gobolkaba, ma loo arki karaa Imaaraadka laftirkeena shalay ay ku xirnaydeen inuu dhilcan kale u wareego oo dabeesha isbeddel uu jiro, oo laftirkeena laf cadtoobin aad ku haysaan dowladda laftirkeeda iyo farmaajo ay xisaabtameen, dowladdan qadar heshiiskii ahaa ka sokow in loo arko Imaaraadka inuu saameyn dariskii ku leeyahay, iyo dowladahan gobolka ah oo la isku milmay meel cidla adinka aad taagantiin oo sheekadan Imaaraadka xataa ku jirto oo laidin ka tagay. Anaga Imaaraadku ma xirnin, hadday tagayaan ayagay u taalaa. Imaaraadna shaqo kuma lihin. Dowladda Imaaraadkana go'aankeeda ayada iska leh, maslaxadeeda qaranna meeshay ka helaysa ayada taqaano. Ani sida dadku qanacsanahay dowladaha nagu loolamaya, dowlad kasta waxay leedahay maslaxad qaran, dana ayada leedahay jirto, danteedaasna inay xaqiijiso. Siyaasadda arrimaha dibaddana sideedaba samafalna kuma dhisna, walaaltinimana kuma dhisna, waa ku jeclaana kuma dhisna, bini aadannimaan ku wadaana kuma dhisna. Waa laga yaabaa in meesha lagu soo gala ay tahay dowladba sii kugu soo gelay. Dowladda hadda waxaa la yidhahdaa Chinana adduunka sii ku gashaa, Amerikan iyo Yurubiyana sii ku galaan, dowladahan Turki iyo Carabtana sii ku galaan. Qolo waxay ku leedahay samafal iyo walaaltinimaan ku wadaa. Ahlan wa sahlan, ayaanka bacdina danteeda miiskii soo saaraysa. Qolo waxay ku leedahay dimuqraadiyad iyo waxaan ku wada hanaankii aad ku kobci lahayd human rights iyo xuquuqul insaan. Waa fiican, waxay kusoo galay dhan waa fiican yihiin, waa fiican tahay. Kabacdi dantii waa daba taalla. Qolo waxay ku leedahay jidkan ku dhisaya jayna la yiraahdaa, waxaan ku dhisayaa wadooyinka, laboorada, kaabayaasha dhaqaalaha, waa kana waxba lagaama baahna, deyntaana duusaar ma laha. Ahlan wa sahlan. Qolo waxay ku leedahay ganacsi aan ku wadaa, waa nooca hindida iyo ku soo adduunku, qoloba adduunka sii ku gashaa. Laakiin waxa ka dambeeya un baa muhiima, Biritaanka ugu soo galayaan, dowlad dan aan lahayn ma jirto, taasaa xagga isla dhignay. Geeska Afrika waa run, waa gobol istaraatiiji ah, Soomaaliyana meel istaraatiiji ah u taalla. Dowladdaydii baarlamaankeena ku jirtay saddex sano ka hor, aan iri geopolitics ama loolan juqraafi siyaasadeed waalana nagu soo socda. Waxaan u baahanahay awood xildhibaanada markaan la hadlayo iyo fikir iyo aragti lagu maarayn karo inaan qofkaa dooranaysiin uu leeyahay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay fiiri, hadda igad waxay samaysatay igad waxa la yidhaahdo badda cas, golaha badda cas ee igad iyo galaf af eden ay sameysteen, khaliijka caadmaday sameysteen. Sacuudi wuxuu sameeyey isbahaysiga la leeyahay badda cas iyo khaliijka cadan uu sameystay, oo asagana oo dowladii inta ku jira leh qaarkood xagga le ku jiraan waa loolan. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay labadan alliance kala socda, annaga xaggee ku jirnaa? Labadaba hadda way ku jirtaa, laakiin xaggee u dhacaynaa? Waxaa lagu tartamayaa saddex arrin gobolkan. Kow, waxaa lagu tartamayaa waxa la yidhaahdo strategic checkpoints, meelaha la degayo kala goosyada istraatiijiga ah, qof walba inay xiratay rabtaa. Waa meesha Baabu Mandab ee Jabuuti ay degan yihiin Chinese, ay degan yihiin Mareykan, ay degan yihiin Jabaan, ay degan yihiin Jarmal, ay degan yihiin Turki hadda degi rabto, Sacuudiga booska rabo. Waa istraatiiji kala goosyada waxaa la yidhaa istraatiijiga adduunka inaad degtoorta waa laga rabaa si aad amniga u kontrolosho. Labo, saad ogtahay Baabu Mandab wuxuu isku xiraa Yurub iyo Aasiya isku xiraa, wax ku dhow 1 trillion waxaa mara ganacsiga dhex dhamarta oo Yurub iskaga goosha, Aasiya iskaga goosha, in la ilaashadaa la rabaa. Waxaa la rabaa macdanta iyo khayraadka iyo shidaal ku jira gobolkan waa la rabaa, meeshii la marsiilaha laga dhoofi lahayna waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, waa iyadana muhiim ah, in laga sameysto saldhigyo military si danahaas
لا إلى شدو أدونك أودها أن يسكت إلى ترين كودا أفضل بيع إلى شدو هوش كهذا بربلا سألك قاعدين على ملتيري مريكا أنا حد هو كده جيني هاي سألقيو جودها سومالي يكو وين جيبوتي وترتن كاسا سعود مرك أدي واحد أبا أنت هاي دولتي هنا واسدح وقلبت وباري دولتي الأورنجري وجاينا يهدر روشك أودو تاعنتا يكوي قلباتكم مريكان إيو إنجليز إيو ما وحيل لما دين عس دولتكم هاي إن جرمال إيه فرنسيس إيه الدولة دي عرفتها إيه شرق بركة ده إيران إيه تركي إيه سعودي إيه يهين سدح الدولة دو حد هو وين وترتنك وكده حاجة وحاسو لنا أبا أنت عديك هنا أولا ده هاي كرتي إيه أقون وركاشة تدق خبرات أولا دولة نمد إيه دنا قرن خبرات أولا oo aad adiga miisaanka halka u dheelinayaa mar walba aad la socotid oo aad ka xeerisid danta Soomaaliya dibta iyo sharta kaaga imaan kartaa loolankaas aad iska maareey kartay kaaga baahanta maaha marka shaqo saddex qofood oo san sheegay hadda dhaheeb in heebalaanahay oo isdhaarsaday oo meel wada galay ay xali karaan maaha waa shaqo u baahan dad Soomaaliyeed oo khibrad diblomaasiyad leh khibrad xagga amniga leh qoomiga ah khibrad xagga maareeyay leh dhaqaalaha leh khibrad xagga maareeyay istaraatiijiyada leh inay yihiin dadka la talinaya madaxda Soomaalida oo ku hareereysan oo tala ka siinaya oo tilaabta isaan qaadka la qaadayo wax ka sheegi kara adduunkana madaxda arkay sidoo dhan waxay ku socdaan waa talo talo ku dhisan aqoon u imaaneysa waay aqoon u imaaneysa xarumaha cilmi baarista akadeemiyada istaraatiijiyada dalkaas u qaabilsan la talin xataa mararka qaarkood dad ajnabi oo khubara ah ay ka helayaan oo madax bannaan waxaasoo dhan go'aamada lagu gaaraa laakiin anaga meeshan waxaan aragnay waa la iska gaaray daqiiqad aqoon la'aan way arin la'aan khibrad la'aan tusaale haddii hay'adda nabad suugida hadda waxay iska noqotay ay hadda ma kala garanayno universal break news maanta odhan hay'adda nabad suugida ah oo amniga qaranka Soomaali inay ilaas lagu tala galay yaa maanta odhan waxa lagu soo qoraya maad karatay shaqo ku baxay heblo wala raacdi hebla la bedelay sidii u maleysid inay tahay break news ki u saqeynayeen telefishinada iyo raadiyasha shaqeynayeen waxaas waa qaran ku dheel waa aqoon darro waa jahli dadkaas hay'adda maamulaya ka haysta hay'adda nabad suugida maxay u taagantaa waxay u taagantaa ilaalinta amniga qaranka Soomaali u taagantaa maaha inay dad soo xirto iyo inay dad daba gashay maaha amniga qowmiga Soomaali ilaalinta u taagantaa marka waxaa galan kartaa dadka lagu aaminayo hay'adihii waaweynaa ee dalkan qarankiisa ilaalinaha ama qarnimada soo celinaha tabartood intay la agtahay iyo sida ay tahay maaha qofka madaxda ah inuu asi wax kasta yaqaano maaha laakiin waa inuu dadka aqoonta leh kartida leh waa arrimada leh ka aragtid wanaadaan inay jecel in nacab yihiin ishuuga maaha inay waxaan ay kala hadlayaan subjective oo gara karo oo keensan karo waay waana meesha nebigu uu sheegay bidaanada uu yiri kuwa hareereysan ay ku xirantahay xukunka qofka dadka kuwa hareereysan noocii yihiin haddaa dad adiga kuwa camira oo ku nacamleeya oo noolow ha dhicin ku dhaha oo ha jebin oo ha kufin ku yiraahda aad keensatan ahlan wa sahlan natiijadeeda waa helaysaa dadku jaalan jigaray karo kula dhigo karo runta kuu sheegi kara oo wax kaa maqan ku tusi kara oo ku dhigi kara saan maaha saan maaha arrinta saanay u baahan tahay iga jooji la dhigi karo oo xataa sida nebigeena loo jaalan jigaraynaya saxaabada waxaa dhihi jiray waxaan horta ma waxii ilaahay kaaga yimida mise adiga aragtidaada iyo ijtihaadkaaga waa hadduu waxii dhahana waa ka harayo alle ilaahay waxii islaam hadli karo hadduu dhaho laakiin aniga ijtihaadkayga aragtidayda waay waa qaldanta la dhahay saan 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 maaha saan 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 arrinta ay ku badisaa ala dhahay madaxweyne farmaajo hore wuxuu tagay Eritrea een Ethiopia ku kulmeen iyo Soomaaliya een hadda shir kale lagu wadaa inuu sidoo kale saddex geesooda ay meesha u tagaan si loo xoojiyo xiriirka saddexdaas wadan Imaaraadka laftirkiisa iyo Ethiopia way isku xiran yihiin wadankeena Soomaaliya Turkiga iyo Qatar waa laba dowladood oo fursado badan dadka Soomaaliyeed ay ka heleen ma aha inay farmaajo kaliya taageeraan mar hadda shakhsi taageerayaan sala markuu Mareykan joogay taageer lahayn waxa la taageeray waa dowladnimadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee dowladdu laftirkeeda haday u fahmeen fursad inay u arkaan Imaaraadka hadii shalay dowladahan ay u tagi jireen maamul goboleedyada haday u tagi jireen mucaaradka in laftirkooda la soo xareeyo oo isku xiran halkaas uu jiro Turkiga iyo Qatarna positionka ay ka sii baxayaan ee mucaaradkiina intee ciirsanaysiin horta haday u socdiin Turkigu waa wadan weyn ee Yurub iyo Aasiyana ku yaala taariikh dheerna leh oo aad u qodan degdeg badan kuma jiro Soomaaliyana wuxuu ka leeyahay damac istaraatiiji weyn oo ka qaba maalgashiga uu sameynayo investmentigana way ka muuqataa laakiin dowladaha waa la isla raaciyaa
Soomaali hadda ama Afrika ama inta xoog badan ba amniga qoomiga Carabta ah ay ku xiran tahay markii laga hadlayo markii la sifeynayo amniyada qoomiga dadka isugu xiran yihiin geeska Afrika ama Afrika amniga qoomiga Carabta la yiraahdo la jaamada Carabta aan qayb ka nahay waxaana keenay waxa waaye waa sida dhaqanka iyo dhabarka saas ugu hayno iyo isku xiran oo Baabul Mandab ilaa Canal Suez ilaa iyo khaliijka gacanka cadmeed ee khaliijka waxaas oo dhan isku amnigaas isku wada xiran marka manduumaad iyo isku xiran waaye amniga soo isugu xiran yahay Turki anaga waxaas dhan lama lihin laakiin dowlad muslimina oo waxa waaye rabta inay meeshaan dan kale marka laakiin si waxa u fakareysa ayada dadka Soomaaliyeed ula macaamisha inay kasbato aqligooda iyo niyadooda dowlad soo hormarisay danteeda ma waxay isku daydaa inay soo hormariso dadka Soomaaliyeed waxa ay u qaban karto laakiin dabcan ma la ogaato madaxweynaha lahaa shidaalka Soomaaliyana la soo bandhigay inaan wax ka qodno safaaradda ugu weyn Afrika ay ku leeyihiin Soomaaliya marka si istaraatiiji dad u fikir waa dadkaas dhinaca kale Iran iyo Saudiya taagan dawladahan kale aniga aad dadda ugu ma daro juqraafi loolaki juqraafi siyaasadeedka meel un bay raacsan yihiin kuwan kale Saudiya iyo meeshan waxa taagan Iran Saudiya hadda waa toodhisay waxa la yiraahdo Red Sea iyo badacas isbaysiga badacas iyo galafka waxaan gacanka cagnad aan aragno meesha uu naftiisa wax u wado iyo sida uu rabo inuu hadda geeska Afrika salig military waa ka codsaday Djibouti ay waxaana maqlay dawladdii tan ku horeysay inuu salig ka codsaday ma hubo madaxweynihii waa joogaa asa la weydiin doona aan aragno ayagana sidee bal ay uu noqdo falgalkooda geeska Afrika inaan aragnay u baahanta oo fiirino waxa ku soo haray Ethiopia iyo dowlad weyn oo miisaan la gool kula waa isbeddelana ka socda hadda isbeddelkaasna wuxuu ku saleysan yahay nidaam dimuqraadi inay aado Ethiopia oo xukunka furan yahay oo transparency leh oo doorasho adag Ethiopia doorashada Agosto oo waxay dhigi jireen ajnabiga make or break ama Ethiopia way gudbaysaa waxay noqonaysaa dowlad dimuqraadi ah oo miisaankii dimuqraadiga leh ama dowlad kala daato culays badan oo soo gaaray nafteedii noqon doonta doorashada soo socotooda mucaaradkan waa xub badan yahay ka soo hojeeda Abiy Ahmed asagana maarati challenge ee badana gudaha ka haysta eritrea aniga waan joogi jiray sanad markaan mucaaradka ahayn isbaysiga ahayn eritrea dadka Soomaaliyeed u sheego dastuurna ma leh dalkaas baarlamaanna ma laha xisbiyana ma leh marka waxa hadda laga shinsado anigu ma garanayaba awood dhaqaale iyo ciidana ma laha oo gobolka kuma laha saameyn ma laha nin odaya oo khabiir ah oo laga yaabo nimankan dhalinyarada maxaan farmaajo iyo ninka la yiraahdo Abiy Ahmed inuu ka khibirsan yahay oo isku arki inuu yahay waa laga yaaba laakiin aniga qiimeynteeda dhatari aniga meel hadda aan ku qiimeeyo dhaqaale haystana ma arko ciidani awooday leedahay ma arko thiqal population dad cadad cudud bini aadan oo bashari haystaan mal oo dowlad 3 milyan dadkeeda yihiin ama 4 milyan u bataan hadda moodo looga daysado oo lagu raacayna mal waa sheego dastuur iyo baarlamaan iyo waxba kama jiraan ba amarka uu madaxweynaha kaliya ayaa lagu shaqeeyaa ma ogi hadduu madaxweynaha farmaajo jecel yahay noocaas xukunka ah inuu uga daysado inuu jeclaalaha aniga ma ogi taas inuu rabo waa dhici karta laakiin dowladahan kale saasay kala yihiin marka محور تاسا لغو وريغا سيركا كاسا لغو ودو وريغا مرك دولادا دا كشاكيني سقادر إمارات ودادا كال رعسينه ماشا سي إكو وريغان مرك وحاميما دولادا محور كا إن أو معامل كا أو صوامال إلا معامل إيسو إن أو نقضاء إلا قومان عنيغا أو أنسان شيغا يعني داد قبراء أو عرقتي له أو فهم السن وحا دادك إسهاية إي وحا لسكو هايو إيو ميلا إيك إيمانا يان إيه دانها فوق فوق إليهين oo aad difada ka baxsan dadan hadu xisgeen dowladdas walaalannahay dowladdas waa fiicanta fi hada Soomaali civil works oo u dhacay burburkii dowladama joogin laakiin hay'adaha samafalka ay jooga ee waxa aragtay kumanaan kun arday iskoola ka soo baxay ama agoon laga ceymiyay ama samafal gagaar bin aanu laga gaarsiiyay haddii bii bax dhacdo ama haddii abaar dhacdo bixinahay hay'adu waxay ahaayeen jaarid samafal oo carabta ay leeyihiin carabtaasna intooda badan 1900 khaliijki ahaayeen marka marna waxaa lagu isticmaalaa quwa naacima wax la yiraado awooda maaratay softiga soft power la yiraada NGO yada laga adeejinaya intaas investment ay carabta la gelinayaan dadaa waxay u maleeyaan hadda inay sahlan tahay intaas oo dadaa iskoola carabeed ka baxay intaas oo dadaa agoon ku soo koray oo hay'ada carabeed ay samafal siiyeen jaamacadaha ugu waaweyn dalka hadheertaan araba dhistay oo gacanta weli ku haysa oo maal gashatay ama Muqdisho ahaato ama Simada ahaato dadka investmentiga siyaabo kala duwan loo sameeyaa
dadka markii waxay u maleeyaan kor maxay ka fiirayaan taas maxay nootareen taas maxay nootareen ka fiirinayaan waxa inaa si aragti fog ah oo umqi leh oo aragti fogaasho leh inaa u qiimeysay u baahantay muddada dawladda ay jirtay wax qabadna way leedahay dhaliilna way leedahay waxaad moodaa in siyaasad qabo oo furfuran ay adduunyada iyo deriski ay u dhexgelayso dawladdu ha ka maqnaato kiya xiriir fiican hadduu yuusan jirin laakiin haddana xoogga waxay saareen Itoobiya oo dawlad awood badan ah maamul goboleedyada iyo mucaaradka meelihii laga soo xiri karin ay ula ekaatay oo kaga faa'iidaysteen haddii la yiraahdo mucaarad ma ahan kaliya mucaaradiin inay ahaato maanta farmaajo waxaas ku hadlay xasaa ka qaldanaa dawladdu waxaanay sheegtay waxaana ka maqnaa oo shaqadii media u qaban lahaa inaad adinkii baafisaan ma jirtaa meel aad berri ku tiirsantiin oo baag abadiin ah ilaan haddii xataa doorasho berri ay dhacdaa hadda doorashaa rabtaa berri madaxweyne rabtaa inaa isoo saraxdaa rabtaa doorashadii soomaaliya waxay noqotay dowlado aa ku tartamay oo boorsooyin lacaga la yimid shalay eritrea waad ka carartay waxaad jabuuti waa tii xilliga asmaraadana aad aaday xiriir fiican lama lihid itoobiya xiriir lama lihid intee ku tiirsan yaa kuwada horta isku halayna shacabka soomaaliyeed fiin annagu waxaan rabnaa dhaqankii hore inaan bedelnaba dhaqankii boorsooyinkii la keenay inaan bedelno waxaan rabnaa ganacsada soomaaliyeed dadka soomaaliyeed awooday u leeyihiin hadda dowladda maraykanka oo dowladda adduunka u xoogga badan arkaysid maalinleed waa lagu tartamaa fundraisingkii lacag aruurinta waa lagu tartamaa dadka tartamaya hadda markaan fiiriyo ninaa wuxuu yidhi kamida dadka tartamaya wuxuu yihi 25 million hal maalin aruuriyey waxa ugu badan oo donation ka bixi karaana waa $5 ilaa $10 aa qaadan karto sharciga ka badan ma qaadan karta xataa saan u malaynayo waa la sixi karaa dadka yaqaan marka 25 million hal maalin qofku ku aruuriyey oo min $5 dadka aruuriyey waa arag kartaa annaga waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed ama shacab haadaan ama ganacsato haadaan ayaga inay maal gashadaan siyaasadda si qofka soomaaliga ugu xoroobaba qof ajnabi inuu wax siiyo oo ajnabi marti u noqdo annaga dhaqanka harmintaas waayaba labo waxaa kale ugu jooji karaa war xildhibaanka soomaaliga ee wax dooranaya gabadhii wiil wuxuu yahayba inuu ka fekero inuusan qaameynin ciduu dooranayo aysan noqonin cid qaameysan oo deyn lagu leeyahay aysan noqonin oo yiraa dadka waa meesha aan dadka maalu in lagu kala doorto aragti karti waay aragnimo khibrada uu leeyahay dadka soo u gaari karo soo uga dhaadhici karo soo u fahamsii karo qadiyaha uu soo u sheegi karo waa run anaada markii aan tartan ku jiray 2017 khudbadii markaan jeedi xildhibaan walba wuxuu u yiri khudbadii ugu fiicnaad iyo barnaamijka ugu fiicnaa ayaa keenta ma ay dooratidaan dhaa waxay dhaheen lacagna keenta waa okay lacag waaba keenayba kasoo qaad dowladan kasoo qaad soo anima qaadmaysini marka ciddii lacagta aan kasoo qaadsoo deynta iguma laha soo igama rabta inaa u celiyo dalkiina maxaa lagu qaban haddii marka mid lacag wati yimid oo dalkii waxba u qaba karin dhibaatada waxay qayb ka tahay xildhibaanada naftooda iyo dadka siyaasadda go'aankeeda gaaraya siyaasaddan la lacagaynayo oo lacagta laga dhigaayo inay dalkan unficial sarka wax liyaa meel isku wareeg inay ku celinays in la fahmo annaga waxaan rabnaa in laga xoroobo ajnabiga waxaan rabnaa dad soomaali isku tiirsanaada waa system hadda waaba la abuurayba qofka soomaaliga haddii dooneed gareeyo oo kambeynka saddex wuxuu u baahan yahay kambeynka in la sharciyeeyo sharciga u baahan yahay laaluushka in la sharciyeeyo in la bixi karo hadda waaba iska waxa lo ahaa kambeynkii hebel ahay lacagta kasoo qaado fii dembi maba haba sharciga islaamka xataana waa laga gudbay sharci kaloo kaa celinayane oo qof inuu lacag bixi karin si cad xataa qofkii inuu dembiga la dhuunto soo maaha hadduu gelaayo xataa tan waxaasoo dhanaa wax u baahan in si waxyaalo aan leenahay waaye dowladnimadeena dhismaheedii ku xiran in laga wada hadlay u baahan tahay doorashada sida ugu badan hal maalin tilaab looma qaadin in la yareeyo musuqmaasuqda doorashada ku saabsan lacagta ka imaanaysa si dadka ay xor u noqdaan si qofka la dooranayo xor u noqdo ka wax dooranayo xor u noqdo intiiba lama hayo marka annaga waxaan u baahannahay waxaasoo dhan waxyaalaha in laga wada hadlo oo sharciyo laga soo saaro oo normis laga dejiyo oo dhaqan iyo akhlaaq laga abuur u baahan waayo si dalkeena u badbaado laakiin bisaalkaas hadda ma jiraa dadku wax dooranayo waa dad kaash ku diyaarsan waa inaan gaarnaa haddayba doorashada horta doorasho kasta adduunka kambeynka naftiisa xataa haddaadan bixinaynin qof cod bixinaa siinaynin kambeynka iyo qadooyinka iyo fadhiyada iyo kulamada iyo iclaamka iyo miidiya iyo safarka waxaasoo dhana waxay yihiin baqaras laakiin kaasaa rabnaaba dadka soomaali inuu ka yimaado oo anaga dadka qaanta nagu leh dadka soomaali ay yihiin dadkana la xisaatamaa dadka soomaali ay yihiin oo aan ka maarano ajnabi inaa wax u raadsano dhahno dowlad hebel ee dantaadan fulinaya waxaan isii ama waxaan isii aan ka maarno oo caqliga qofka soomaaliga laga saaran u baahan annaga taan aan u socono taas maxaa is leedahay nin siyaasiya tahay shalay mas-uul soo ahaa xisbi hogaaminaya dowladda hadda waddankii ka jirta laba saddex shay oo is leedahay dowladihii hore xoogaa marka la fiiriyo way kaga horeysaa ama waxaasaa looga baahnaa oo way ka gaabisay oo fursado ah
oo qaladaadka sharci jiray ay kaga faa'iideysan kartay waqtigeedan ay saasiin waba sheegaba aniga dastuurka kamida ina waxba laga qaban ilaa hadda qabiyeeyahay ciidan qaran hadda ilaa hadda ma dhisna oo amiso mas'uuliyadda kala wareega ama shabaab dalka ka horay ama la heshiiye istaraatiijiyad amni oo shabaab dalka laga horeyn ama weli heshiinay dawladda ma haysato dib u heshiisiin dadka kama dhex sameeynin ayada iyo maamul goboleedyada isdagaalsan dhibaatada ay noo keentay kamid tahay waxaasoo dhan aan hadda uma socdo laakiin gabagabada deynta aniga waxaan u socdaa waxa ii muuqata madaxweynaha horena annaga u dareensanayn haddana sida afkiisu ka cadeeyey doorashadii ka horreysay isaga 2017 la qabtay ee tii kasii horreysay wuxuu dhaashay sharci darre ahaayeen macnaheeda waxa waaye doorasho ma qaban rabo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu rabaa inuu annaga noo sheego kursigaana fadhinaya ilaa doorashadii qof cod dalkan qof iyo cod ah laga qabto filinkaas filin hadda soomaali kashid maayo maaha saas daraadeed annaga hadda mucaaradka wada tashi aan noo socdo oo ku aadan hadduu doorasho diido maxamed cabdullaahi farmaajo maxaa la sameynayaa gogolaa taalla saad la socoto puntland waxaan xogaal u ahay baasha caalamka inay gogol dhigto isugu keenta dadka haddii goglahaasi guuleystaan falaa alxamdu oo si nabada ninkan uu talada ku wareejiyo ogolaado hadduu si nabad talada ku wareejiyo ogolaa waayo way sahlan tahay wax anaga dhiba naguma hayso talooyina noo socda mucaaradka dadka soomaaliyeedna khiyaaraad ama options ay leeyihiin usoo gudbinayna laakiin waxaan maalin aan yeelayna waxa waaye inuu sharci darre maxamed cabdullaahi isku dayo inuu meesha ku fadhiyo asaga kooxda ku hareereysan mandate 4 sano ay haystaan 11 bilood hadda u dhiman asaga baarlamaankan october uu egyahay waxaa u dhiman haddaan ku jirno february 8 bilood u dhiman baarlamaankan waxaan rabnaa in 8-daas bilood baarlamaanka u dhiman talo la gaaro haddii goolahaas ay dhigeen puntland ama ay baasha caalamka dhisan wax ka soo baxaan falaa alxamdu haddii ka soo bixi waayeen annaga meel ma fadhino istaraatiijiyad iyo qorshayaal aan ummadda soomaaliyeed usoo gudbi doonaa runtii oo keenaya in aysan jirin cid tale loo aqoonsan yahay oo sharci darro ku fadhisa annaga marna midaan yeelayna maa weliba hadda anigu cabdiraxmaan weli xukunka iyo talada maba qabanba madaxweyneyaal waxaa jooga ayagoo xukunka haysta siduu isaga yeeli karana yeeli karay laakiin door biday inay talada dhexda dhigaan lala tartamo weliba labada inta dhinacyaha ka istaageen gacmaha qabtay yidhi xilkan ku wareejinay hadduu is yiraahdo kuwaasaad ka caqli badan tahay adaa dalka xoog ku haysan kara horta waa nacasnimo waxaan u malaynayaa wax la taliya horta oo badan oo xigmad badan aniga meesha kuma arkini haddii tol qabto uu leeyahay kuwaasaa u baahan inay isaga qabtaan runtii oo yidhaahdaan dalkan dhibaato hadda ka badan ma xamili karo raalli ahow ina yidhaahdo hadday dhicin annaga qaababkii isaga qaba lahayn runtii waa noo diyaar khiyaaro hadda waxaanu ku qasbanaan doonaa aan marna annaga markii horeba aan ka fekerin oo aanan rabin ina hadda aan ay noqdaan options miiska saaran inay noqdaana imaan doono lagu qasbanaan doona ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga badbaadiyo inaan ku qasbanaano khiyaaraadkaas iyo optionska inaan ku qasbanaano oo goglahan ama daqdigan beesha caalamka ka imaanaya ama midaan gudaha soomaaliya ka imaanaysa hadda puntland ay hormoodka u tahay iyo dad qabtaha haduu leeyahay ninkan oo talada ka qabta maahane annaga meeshaas nin xigmad leh oo aragti haya oo dalkan siduu nabadda uu ku yimid oo nabad xukun ku wareejiyo ay ka muuqato ninkaas iyo nimanka la shaqeeya aniga iguma muuqato waa midaan ka hadlayaba muddo kurs annaga ma yeelin hadduu muddo kurs ay ku darsadaan sanad ama laba midaan ka hadlayaba muddo kurs annaga ma yeelin haddii ay dhacdo markaba madaxweyne kala ka agdhisaysiin maxaa qorsheyne talada annagaa keeni doono talada mid cabdiraxmaan keliya ka go'do maaha talada waan keeni doonaa laakiin waa mid u taala dadka soomaalina usoo gudbi doona laakiin hal waxaan hubaa un oo aniga aan dadka mucaaradka o dhan ogahay inaanan marna yeelayn muddo kurursi waa hal maalin xataa lagu dara xataa inaanan yeelayn hal maalin xataa in lagu dara inaanan yeelayn waa wixii ku yimaada dee inta tale lagu heshiiyey ee soomaali isku timid oo la heshiiyey oo la yihi processkaas saan waxaa loo qabta haddaba xilligii xasan sheekh waxaan u malaynaa 4 bilood ku darsantay laakiin 4 bilood dadka dhan ay wada ogyihiin inay howl socoto soona gabagaboobaysay ahayd howl saas u socoto inta laga heshiiyo process lagu heshiiyo ama kii hore 2016 annagana midaan kuu sheegaaba kii carta laga soo bilaabay odayaasha waxuu laayeen 3 kii dambe 3 la sameeyey ee xilligii sheekh shariif waxa lagu xulay kii maaragtay xasan sheekh ergooyinkii kontokontanka ahaa kow rab ha noqdo annaga model doorashaan u baahnaa modelka lagu gelaya dhan oo wax laga heshii karo laakiin dalkan waxaan rabnaa inay doorasho ka dhacdo kii laga soo bilaabo lagu noqdo hadii la rabo waa inay doorasho dhacdaa doorashadaasaa dalkan kala bisooto ah
فيري دورشدو وماشى الدتكو أي لسجان إني كعبيران وحي أقبان دولده كي من إسكسوا بلاو إن قبل هذا سياسيين تا شعبك قفل بحسلة هذا عدة ما نديت كذا هذا ما يستو سترتيب وديمقراطية أو النبض قالوا لك الوريج حلك أي نغانيسا دورشة هاد تبار هاد شرعي البرلمان كأزعي وآخر كسر وين زعي قالوا قبلك أنا دورش هدي لقيه شيء قالوا قبلك لكن عقب أنت هاي شيء سياسي عقب أنت كلي أنا وحنا أركا شرعي البرلمان كإنه يهاي كيل لو كنا لحي تومك هل هو عقب بدلني أما الله بقى عنده عقب بدلني هاي ماشي أضيق أرجدك حولي إن هي أرجد توسع وعضيسه إيوه عقب بدلني هاي كلي إن حزب دورشة لو قالوا والله كنا لحي تومك أنا لو قلي لا بد هدي لقى دافعت عن الديار أمه لا بد هدي لو قادنا الديار أمه سيدي هدي لو على لحي تومك الديار أمه لكن أنا جو حرمنا وحوي دورشة ما نها كلي إن حكم أترتني أنا أهربنا حسيلوني ده استابيليتي الصومالية سيدك كجرا قفك سياسة الدونا يا يمتك عبشة قبا يمتك جوال أما شعب درينك قباه وحوسوا يا ريفورم كأم إسبدل كإنه كوي ما ذو قابك الدولة شدو سوا يا هذا حسبي أدي قلت هاي أو دورك حسبي هذا ما بقول عن دورك إني واحد دورك حسبي هذا دي دنا وحيت هبا دولة دي للربي إني حسبي هذا حوجسو هناك حسبي هذا هرت حسب مثلا مثلا ما أنت عند رئيسنا أما مدحينا أما رئيس وزراء أما كوجي نديس وحكوا حسب وين صورنا وقتين وارد ما هذا لبو جدي ماذا حبنانا الدولة شو يمكن لو قلت لك عليه وهو مالين كاستئد ولا فدي يا حزب هذا هل مالين دولة ما أدا إني قابسة دولة إني حزب سميسة كو أدي مايا دولة إني حزب هذا تاجر كو أدي مايا حزب أدا وحول صوف فدي يعني حزب هذا كل يوم ولا ده سدح وحنو هاي سنة باش عالم كنفت وكالو وين كله أرمها سومالية إني سب الديار وهاي إني حزب هذا وأركت إني استيكولر يهين ولا حوجي هناك حزب هذا هناك حزب هذا وأردن إلا حوجي وبهية ودلال وحوجي تين هذا كمان مغطى لنا سدح قلبة حزبيه وما حيان قلنا أن جود جو ملح بنا وحن وجدين هالكان هنا عد كده يعني حزب حزب عد ملح أنا حزبي أنا إزديوان جرينتي وحن صومرني كوات تيل بعض ديارة أمنا أساس هذا المسك هنا ده هن مالته أكتر سوق ديارة أمنا أنا عد بعض ما تنت هاي هو جميع حزبي جا وده شر أيوه ها عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه ورئيس جات الضباط كمرتي جوا وحن كأجمع هذا إني وقت يا خالي جا يوربحين تجودي أدنى سوا ما تنت أمرك